munaasabadani lagu qabtay bangiga IBS ee magaalada Muqdisho isla markaana lagu soo bandhigay adeeg cusub oo loogu magacdaray IBS online bangi isla markaana ay soo qaban qaabiyeen masuuliyiinta bangiga IBS ayaa waxa ka qayb galay marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay Abdullah Sabah oo ah maamulaha guud ee bangiga IBS ayaa waxa uu markii hore ka hadlay heerarkii kala duwanaa uu soo maray bangiga IBS xilligan horumarka uu higsanayo waxa uu yahay bangigan sala socotiin wuxuu bangiyada uga duwan yahay waa bangi aan ugu talagalnay international standard ama caalamka investors ka caalamka inay bangigan iyagoo dhaxmaraya standard bangi aan u diyaarinay sida uu soo dhaxmaraan international ka bangigan wuxuu waxaan ku bilaawnay inaan qaadano systemka adduunyada isticmaasha bangiyada looga shaqeeyo la yiraahdo Oracle Database ICBS aan isticmaalnaa taasaa noo suurtagelisay inaan cid walba aanu la xiriirno auditna waxaa noo ah Deloitte oo ah top 5 in the world maanta iyadaaba number 1 caalamka waa kambaniga ugu sarreeya wax audit gareeya caalamka ayaa annagana audit noo ah marka taas waxaa ka garan kartaa standardka bangiga oo iyo meesha uu marayo taas waxay noo suurtagelisay mastercard inaan helno principal inaan u noqono Soomaaliya inaan anagu ka noqono mas-uul uga noqono principal annagaa sii siin karna bangiyo kale iyo agency-yaal kale financial institutions kale annagaa oo sii siin karna marka taasna waxay noo noqotay waxaan ku gaarnay systematic banking una sidoo kale munaasabadaasi lagu soo bandhigay adeeggan cusub oo loogu magacdaray IBS online banking waxaa ka hadlay Maxamed Farax Siyaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed isla markaana si weyn ugu xiran bangiga IBS waxa uu sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyay bangiga isla markaana uu yahay bangi xilligan la aamini karo arrintan banking ma kaleeyo mid kan baa mushaarnaay adeegaanu baahanahay waxa aan dareemay iyo waxaan kirsanayno bangi loogu adeega oo waraaqaha nala fiirsa oo aan lacagta ku aamini karno bangiyaasha horo dhibaata jirtay oo nimankan aan ka soo gara way ku dhacayaan gaar ahaan Nuur Maxamed Cusmaan oo ka mid ah isku xirka laamaha bangiga IBS ayaa sharxaad ka bixiyay qaabku u shaqeynayo IBS online bangi marka waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo halkan qaabku u shaqeyn lahaa online bangiga oo aan soo kordhinay ka IBS ahaan iyo wuxuu kaga duwan yahay online bangiyada Soomaaliya ka jira marka hore sida shaashada ka muuqato waa page ka online bangiga ee IBS halkan marka waa URL ka ama sida IBS qofka markuu rabo page ka online ka inuu soo galo waa URL ka IBS qaabku soo gali lahaa page ka hore halkan waxa ku qoran marka username ka kambaniga ama shaqsiga iyo password ka token key gana waa kan mar walba marka waxa ku controlaysa xisaabtaada token key gan waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo si live ah user inaan geliyo siduu u shaqeynayo online bangiga waxaa ka horeeya afar number oo loo yaqaano pin pinka waa sida EFC oo kale mar walba aad rabtid marka inaad soo gashid marka hore iyo marka aad rabtid inaad lacag ka wareejisid waxaa ka hormarisaa pinkaaga afar number oo IBS customer service ee kugu talagalay markii aad furanaysid in lagu siiyo ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirizaaq Warsame oo ka mid ah milkiilayaasha bangiga IBS waxa uu sheegay in hadda ay qorsheynayaan adeegyo kala duwan ay ku soo kordhiyaan bangiga IBS kaasoo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed waxay idiin soo wadaa adeegyo kale idiin soo wadaa bariyahan waxaan malaynayaa baahda saxaafadda iyo macaamilkeenuba in badan aan is arki doonaa oo waxa soo socda mobile payment system-ki casri ah hadii soo ah dambeeya mur badanna sahlaya mid ganacsatadii u sahlaya si ay ku heli lahaayeen lacagahooda at the same time-na dadka caadiga ahna si adeegyadooda u sameysan lahaayeen ayagana u sahlaysa marka kaasna waa idii soo socdaa mastercard-kii asagoo mar dhow buu ka soo degaya imaanaya oo hawshiisa gadaalay muddo dheer si fiican uga soo socotay asagoo waliba level aad u sareeya ah mar dhow ATM-yadii baa ku arki doontaan meelaha muhiimka ah oo dhan oo magaalada iyo meel kasta oo muhiim ah oo dadku badan yihiinba sidoo kale supermarketada iyo dukaamada iyo dabaqayooyinkana BOS-kana ku arki doontiin waa jihaas yar oo qofku kaarkiisa marsiisanayo uusan ugu adeegan karo Cabdiraxmaan Waabiri Some News Muqdisho